madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabo ay si weyn u soo dhaweeyeen shacabka Soomaaliland. Qorshahan oo geelo qayb ka yahay ayaa hadii sida loogu talagalay uu fulo guul diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed u noqonaya. Siyaasadda arrimaha dibadda iyo aqoonsiga Soomaaliland, Saalax Axmed Jaamac oo ku abtirsada deegaamada Tani, ahaana ra'iisul wasaare ku xigeenka Soomaaliya ayaa xilka laga qaadaya, iyadoo lagu beddelayo shaqsi ka soo jeeda deegaamada Soomaaliya. Saalax ayaa muddooyinkii ugu dambeysay aan haysan wax awood ah hase yeeshay xilkiisu uu ahaa magacuyaal. Dagaallo iyo duufaano siyaasadeed laga abuuray Soomaaliland gudaheeda qaybo ka mid ah. Inkasta oo mas'uulkani uu isku dayay inuu ka hortago culaysyadaasi, ugu dambeyntiise isagoo xilkiisa ilaashanaya ayuu isdhiibay. Haddaba maxay tahay sababta xilka looga qaadayo ra'iisul wasaare ku xigeenka Soomaaliya? Maxayse sameeyeen siyaasiyiinta ka soo jeeda Soomaaliland ee ku jira dowladda Soomaaliya? Yaa lagu bedeli doonaa maxayse tahay tallaabada guusha weyn u ah Soomaaliland? Warbixinteennana ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Khilaaf ayaa ka dhex taagan siyaasiyiinta Soomaaliland ka soo jeeda ee xilalka ka haya Soomaaliya iyo xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo isku qardhaafay ra'iisul wasaare ku xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo xilka qaadistiisa ay diyaarinayso xukuumadda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xilka qaadista tan ayaa ila wareedyada ay xogogaal helaysaa sheegayaan inay laba qodob salka ku hayso. Lambar kowna waxaa ah ra'iisul wasaare ku xigeenka oo looga shakiyey inuu mucaarad ku yahay xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo lagu arkay shirinta shakhsiyaad si weyn mucaarad ugu ah tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo iyo qorshayaashiisa uu haatan ku hogaaminayo magaalada Muqdisho. Lambar laba, iyadoo awalba awooddiisa la dhimay, haatan laba qorshe ayaa isu dhinac yaalla. Xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee haatan afka isu saaray siyaasiyiinta ka soo jeeda Soomaaliland ee xilalka ka haya. Qorshaha hore ayaa ah in la sameeyo ra'iisul wasaare ku xigeenka labaad kaasi oo awoodda la qaybsanaya Saalax Axmed Jaamac. Taasina waxay noqonaysaa in awooddiisu ay hoosayso oo uu noqdo qof aan saameyn lahayn, hase yeeshee xilka si maqaarsaar ah u haya, iyaga oo sawirka kula gelaya inay Soomaalilandna Soomaaliya ku leedahay kuraas oo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka mid yihiin mas-uuliyiin sarsare oo shacabkooda halkaasi ku metelaya, iyo qorshaha labaad oo ah in xilka laga qaado gebi ahaanba iyada oo la magacaabayo shakhsiyaad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beelaha Daarood iyo Ciise Midkood, iyada oo ila wareedyadu ay sheegayaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu arrintaasi qayb ka yahay, doonayuna inuu ka dhex muuqdo xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasina waxa ay fududaynaysaa qorshayaasha Soomaaliland ka dhanka ah ee ay fulinayaan labadan hogaamiye ee Muqdisho iyo Jabuuti xarumahoodu kala yihiin ee haatan jaanta isla helay. Deegaanka Koonfur Galbeed ayaa iyaguna doonaya ra'iisul wasaare ku xigeenka Soomaaliya, iyadoo oo 30 xildhibaan oo ka midi ay sheegeen inay iska tegayaan haddii aan loo magacaabin ra'iisul wasaare ku xigeenka oo aanay wax saamiyaba ku lahayn xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jagadan la kala jiidanayo oo ay siyaasiyiinta Soomaaliland ka soo jeeda sheeganayeen ayaa iyaguna waxa ay sameeyeen kulamo kala duwan oo ay ku difaacanayaan kursiga kan aanay metelaadda ku haysan hase yeeshee masabka ugu ah magaalada Muqdisho gudaheeda. Saalax Axmed Jaamac, Cabdi Xaashiih iyo Wasiir Maarey oo ah xubnaha ugu firfircoon ee ka soo jeeda Soomaaliland ayaana ilaa iyo hadda waxa ay qorsheynayaan sidii ay u badbaadin lahaayeen jagadan sare hase yeeshee. Tallaabooyin dhowr ah oo uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qaaday ayaa guud diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed u ahaa Soomaaliland. Tanina waxa ay ka mid tahay tallaabooyinka muujinaya aqoonsiga Jamhuuriyadda Soomaaliland ee haatan daawaha saaran, iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud inay isku celcelinayso masabkeeda oo aan Soomaaliland meeli uga bannaanay, maadaama aanay haysanin xubnihii halkaasi joogay matalaad rasmiya. Waxaa hargeysa ka socdana saameyn iyo go'aan aanay ku lahayn siyaasiyiinta magaalada Muqdisho. Fahamka ay haatan qaateen iyo tallaabada uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaaday ayaa iyaga laftooda dan weyn ugu jirtay. Kuraasta maqaarsaarka ah ee aan metelaadda haysan oo ay u arkayeen inay midnimada Soomaaliya ee ay iyagu doonayaan wax badan ka qabanayaan ayaa haatan ay faa'iido ka waayeen 33 sannadood kadib. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu xaqiiqsaday inay Soomaaliland helayso aqoonsi caalamiya oo haatan aanay faa'iido u lahayn shakhsiyaadka deegaamadan ku abtirsaday ee xukuumaddiisa ka tirsan.
جبوتي أي أرين كان يدنا قيب كا سيدا إلى وريدية أي حقوقة الحلي ساشيقية يدو مدحوين قيل لي ودون يوين قدح موضوع حكومة مدحوين حسن شيخ محمود ما دام أو أي لبضا دين عسوكا شنيان ويرارو كدن آه نبت قلية يحصلوني دا سومالي لان أي قرشاهاني وحا وموتين أي سلوكو أميو تلو يمحقوولا وطلابو ين لوقا دو إن لغد حسفين أيو شخصيات كسومالي لان كسو جيدا حكومة مدحوين حسن شيخ محمود وهي ورا راهي كسو كردنا وحا ينكسو قادن دونا وربحينه نسواته.